maasigan aan sameeyay waxa waa maasiga isbuuclaha la dhahaa isbuuci hal mar ama labadii isbuuc hal mar marsa kartaa waa maas aad u fiican waxyaalo badan ay ka sameeyeen insha Allah ingredients waxa waa oo natural ee fatu hakimka muqiyota masha Allah tabaaraka Allah soo dhabaada ee maasigan timaha googo'a timaha ku daadanayo timaha inay markino bixi waayaan hadii isbuuci mar asbis insha Allah wad bagado tim faantin assalamu alaykum haay waani salaam soo dhabaada maanta waxaan idin wadaa maaska timaha la marsado ee ama isbuuci aan samayn karto insha Allah halkaan waxa ku jira falaxid falaxid faa'iidadiisu waa taqaanta ma saayid u dheereeyaa oo najilciyaan faantiin falaxidka waxa sameeyay koob biyo ku soo karkariyay kadibna waa soo qaatay markuu cabaar karkaray falaxidku waa u jeediyay waa ii diyaarsan yahay waa ii karkaray macnaa biyaha ku soo karkariyay just waxa roo inaa afaareen isku darsan insha Allah faqada aad sameysay doona insha Allah waa nafaqo aad u macno muhiim ah ee timahaaga insha Allah asbuuci hal mar sameysay insha Allah waa ka heli doontaa kuesta ee saxanku waxa ugu jira laba qaando qusay iyo laba qaando ciilane iyo laba qaando waraangi infaanti dadka waraangada ay ka siinin ee waraanga waxa ka wada kan xalwada lagu adkeeyo waraanga laadiya aad taqaan cornstarch english lagu dhahaa ingiriiska taqaanid marka waxa waa saddex yaada waxa faa'iido badan leh ciilanka waa taqaan timaha uu bixiya qusahan sidoo kale timaha uu adkeeya macnaha tatafki adduunada suuqa ilaaliya infaanti qusaha dalka waa mid ka caadi qasilka waa qusaha dalka kaasa aad muhiim shaanba xataa waa laga sameeyaa qusaha dalka mufaanti marka halkaan waxa ku jira xabad bayda ama xabad quna mufaanti ma sha Allah tabarakallah afaaran intaanu ka sameeyseen yahay waxa sameysanayna ay kan ina iska miira rawa falaxidka ee waxa soo qaadana sixsan sixsan ta ku shubana kadibna waxa sameeyd doonaa ay weelkii ku miir doonaa afaarahan maasa laha ama nafaqatiimaha aad u fiican tahay isbuuciina hal mar aad sameysatay adiga gabdhahaaga hadii gabdh yar ay ku joogan oo mari karta gabdh badan ay soo wadaa la gabdhada ma aha umarsa aniga gabdhayd waxaan amarsaday umaray faantin isbuuci hal mar umaray maadaama hadda saddex sano yahay ay si maruso waxa wax kasta loo mari kara marka isbuuci hal mar umari karta ma sha Allah tabarakallah waxa sameeyay saxana soo qaatay ee falaxidka ku shubtay waxa roo inaa mirahayna isoo raacmo biis kiriyaar aan faatiin marka waa mirayna oo jid fiican u dhaliigisa waa dhaliiqe kadib wixii biya ka soo baxay insha Allah wax biyaan ku dareen insha Allah asiga intaar ukunta biye leedahay falaxidkana dhican yar u leeyahay biyo leen faantiin kadib intaan isku walaaqayna ama waa shiidi karta ama waxa sameey karta geedka dooshada lagu waxay ku walaaqartanta sa kugu filan insha Allah marka xawa afaarayna isku darsan insha Allah qaanta soo qaato waa saddex gelinayna hadii aad u baahan tahay inaad hoos iska fududeyso waxa sameey kartaa makiinka wax lagu shiido ku shiidi kartaa hadii kalena xawa qaana waxa soo qaadana insha Allah geedka oo doorshada lagu walaaqo ama ukunta wakino lagu walaaqo soo qaadana insha Allah ku walaaqo doona qaadan maasha Allah tabarakallah isbuuc yani labada isbuuc ama bishii hamar waa sameystaan laakiin nafaqada kala ba sameystaan laakiin nafaqadan ilaanka qusaha waraangada timaha aad ugu fiican falaxidkan waa taqaan la wada sheekay karam faantin marka waxa ku tartanayna soo qaasida qumbahaanati sida qumbaan waxa waayay waxa ku shubanayna wax yar ku tartanayna maadaama oo arkino inuu xogaa smooth in qadaara faantin marka si fiican ay isku dhaxgeli ma sha Allah tabarakallah sida qumbaan waa dhaxgeli ma sigeena diyaar waay waxa sameeyay timaha afar qayb ka dhigaysa afar qayb marina kadin baa ku xiraan bacda lagu tartanayna timaha ku xirna insha Allah aniga gabadheedu umariya aniga waa marsada hadii gabdho ku joogan umar insha Allah aad nagana marso waa maasi dabiici ah natural ah meel waba guri walba laga helaa infaanti suuq walba aad ba ka helaa afaaran insha Allah soo dhawaada hadda isoo taa waxaan ku leeyahay please subscribe kunu gudigeli hadda hore la joogtan waxaan ku leeyahay like share comment iyo aad maasantii dhamaantiina sida quruxda badan ay daawadkiin a video she like to certain thank you and they like marka waa kaasa safiican la isku dhaxgeliyay ee waxa ka cusra inaa gambareelka furutida si video walba aad soo dhigo sidoo kugu soo dhaco aan u naqana saaxiiba meeshaan ku saaxiib maasha Allah tabarakallah ee geedkeena diyaar waaye maasiyeena maasha Allah tabarakallah smooth u naqday waa kaasa kali waxa la rabaa intaba in la marsado maasigan soo probay insha Allah aniga waxa marsaday labada isbuuc hal mar asbuuci mar waa ma sakartaan faantiin maasha Allah tabarakallah
سموت كالس كارك تيمان وحاسمين سا أفرقية ودايك وشكس ما أفرقية باقرية سا أفرقية مرنك دينو حواي بعض تغحيري نساع أكو جوغي قرقا هوشا دهو قبساني كتب حوا أسكر أخرتا أمهار ساع أكو جوغي قرتا إلان كمسك بدن اللي بقى عند الواي إيه قصا سيدوك الواقع وحوال بواسوق ياسوات كوريا لترتم فانتين ما شاء الله وتبارك الله سيداس قروح ثبغنا وصوا بحي مركز حابي قبقى بدي فيديو كاسو كارني في أمان الله. Bye-bye.